waxaan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Soo la soo dhoobay 3 maalmood ka hor kumanaan ciidan ah oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Soomaaliland kuwaas oo iyagu meel kasta istaagay gaar ahaan goobaha qashinka sida muuqatana ilaalinayay in dadka ku dhaqan magaalada Las Anod ay iska xaqaan amaba ay iska nadiifiyaan qashinkii ka agdhowaa shacabka ku dhaqan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa ay u ahayd maalin ka duwan maalmihii ama 18kii May ee hore waxana inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Las Anod ay u soo bixi jireen maalintaasi ay u yaqaanaan maalinta qashinka oo ay iska nadiifin jireen weelka odayaasha cuqaasha garboobka inta badan waxa inta noo raaca annaga ee diin meel waa noo hadaafad dayada way yaqaaniin adna waa joogto hadda ma dagan haddaad ku filfido wixii ka hadla ya waxay la tahay wadanku oo la soo dhixinood ku hanjabaysaa kugu qaar adiga ee annagu qashinka ee diin meel walba waa guraynaa wayna nagu ogaayeen ilaa daahiriyaal inteedan kala adkaan labadii madaxweyne hore waxba kumaydan mashquulsanayn laakiin ilaa daahiriyaal laga bilaabo ilaa siilaayo ka horreeya qashinkayaga waa ogaa waana daawanayay taa kaasa waxaan ku haynaa calamadii somaliland baan ku haynaa ku gubaynaa waxa weeye anagu somaliland ma nihin gobolada ssc oo dhan baa lagu hayaa shaqadaa maanta ma nihin mana raacsanin mana doonayno dadka inbaa jeelasha ka buuxa waxa weeye waxay u dabaaldegaan anugu maalinta ma nihin somaliland baa iskale isaaq baa iskale maanta u dabaaldegayaan 18 May qashinka waa intay soomaaliya qashin jir anagana qashin kun bay noo tahay qashinkaanu gurnaa dhulkaanu nadiifinaa calanka iyagaasaanu rabnaa ka soomaaliyaanu rabnaa dowladda mudlayn waxaanu u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay shaqada haddaanu nahay reertarex ka shaqaynayay raasi ka gurayay uheegan dalkooda waa dadkii la rabay waamaanta ascaynkaasa waxaa la sheegayn inaan waxba ka jirin anigu halkaas inaan waxba ka jirin waa magaalada waxaan saaskiida korbaan ka nini ilaa hoos magaalada dadkana haysta dadkooda leh uma baahnin uma baahnin warkaada wax war kale sheega waxay ni caddaynaysaa waa taleex waa nabad anagu dhibaato ma rabno nabad baanu ka shaqaynaa kala shaqaynaa awayna ka shaqaynin maanta maalin weyn bay noo tahay dadka rabadaanta xaaraanta kareeya ayaa dhuldhuunta bartamihii taleex ninkii kala yaqaana masaajidka sare hortiisa inaanu xafladaa ku hayno waxa weeye dadkuna rabistooda meesha ay aaminsan yihiin ay u soo baxeen wardalka yaale wardalka yaale wardalka yaale wardalka yaale tooni mayna musabbixi musabbixi iyo dabadhaqayaasha la socda dalka yaale dalka yaale dalka yaale sidaasaa inoo ballana waxbarashada caafimaadka wax laala waxaad u baahan tihiin waftiyo iyo wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenku halkan baynu ka imanayaa haddayan taleex iman wax weeye halkaasaanu ka sugaynaa dadkoodu iyagay doonayaan waraxda iyadoo rabadaana iyagay u taagan yihiin wasiirada deegaankan u dhashay wax weeye waxay taleex nin walba wuxuu mar wuxuu dhigtay halkaas u yaalla degaamada ssc waxaanu ku jirnaa maalintii nadaafada ee deegaanka kan oo ah 18 May waxaanu ka soo shaqaynay magaalada oo dhan nadaafadii baa laga soo hagaajiyey wixii qashin ahaaba la soo ururiyey waana maalinta qashinka ee deegaanadatan ssc ay leedahay ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kasto ay joogto inay nala qaadato waa maalin dadku uu ka faa'iidaysan karo weliba iminka waa xili roobaad aad iyo aad bay ugu haboon tahay nadaafadaanu ku ilaalayna caafimaadkaanu ku ilaalayna waa maalinta nadaafada waslamantahay saxaafadda iyo bulshada isugu soo baxday inay xusto maalintii inoogu astaysnayd haddaynu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalinta qashinka ama nadaafada ololaha nadaafada halkan aynu taagan nahay waa taawadii dalxiidadasoon waxaanu ku diyaarinay oo hadda wadnaa qayb ka mida baabuurta qashinka qaybkaa way soo socotaa bulshadu si wada jira way u guraysaa
maanta anaga waxay noogu hasdaysan tahay maalinta qashinka waxaan u sheegaynaa fadda aad iyo aad baan u salaamayaa maanta oo taariikhdu ay tahay edin may 18ka bisha may aanu nahay gobolada ssc waxaan hore u astaynay oo ay noogu suntan tahay maalintaasi maalinta qashin gurka maalinta nadaafadda gobolada waqooyi maalin waxaa laga xusaa maalinta yidhaahdaan waxa weeye maalinta madax banaanida ay ka qaateen soomaaliya iyagaa yidhaahda sidaa laakiin annagu waxaanu xusnaa maalinta nadaafadda waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed inay nala qaataan maalinta nadaafadda annagu maalintaas waa maalinta aanu dalka guryahayaga nadiifino qashinka iska guro waxaan ka warhayaa dadka reer boohode ee caasimaadkooda iyo nadaafadooda usoo baxay baa maanqaliyoonaya ayaa dhallinyarada ooraa weelka odayaasha cuqaasha garboobka intaba leh waxaa intaa noo raaca annaga edin may waa noo nadaafad dayaday way yaqaaniin adna waad joogto hadda maa daran haddaad ku xulxudho wixii ka hadla de waxay la tahay wadanku ora la soo dhixinood ku hanjabaysaa kugu gaara adiga eh annagu qashinka edin may walba waa guraynaa wayna nagu ogaayeen ilaadaa hiyaara inteeda kala adkaan inteeda kala adkaan labadii madaxweyne hore waxba kumaydan mashquulsanayn laakiin ilaadaa hiyaara laga bilaabo ilaa siilaayo oo kaa horreeyay qashinka iyada waa ogaa waana daawanayay.